wararka laga helayo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa xaqiijinayaan Al-Shabaab ay xalay gubeen tulooyin dhowr ah hoostaga degmada Baxde ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo guud ahaanba dabla qabasiyay guryihii ay lahaayeen dadka shacabka. Inkastoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan in tuulooyinkaas goor hore ay dadku uga qaxeen sababo la xiriira colaadda u dhexaysa dadka deegaanka iyo sidoo kale xubnaha ururka Al-Shabaab oo doonaya in ay maamulaan tuulooyinka hoostaga degmada Baxde ee gobolka Galgaduud. Tuulooyinka la gubay ayaa kala ah Biyadays oo qiyaastii 15 kilomitir la xaqiijiyey inay u jirto degmada Baxda, iyo sidoo kale tuulada Megagduub oo ayana 18 kilomitir u jirta magaalada Baxda oo ka mid ah degmooyinka cusub ee maamul goboleedka Galmudug. Ilaha dadka deegaanka waxay xaqiijiyeen in xubnaha ururka Al-Shabaab ay wateen gaari weyn oo nooca ciidanka daabula ah, kaas oo ka yimid tuulooyin kale oo hoostaga aagga la gubay. Islamarkaana waxaa la xaqiijiyey in ay dabaqabadsiiyeen guud ahaanba guryihii ku yaalay halkaasi. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in guryahaas ay dadkii deganaa goor hore uga qaxeen colaadda u dhexaysa dadka deegaanka iyo xubnaha ururka Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaano hoostaga degmada Baxde ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug ayaa horey waxay u cambaareeyeen dhibaatooyinka ay xubnaha ururka Al-Shabaab ku hayaan deegaanada hoostaga degmada Baxdo, aagga Cade Kibri, iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Inkastoo maamulka Galmudug uusan weli si rasmi ah uga hadlin tuulooyinka xalay la gubay ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Curin dhacda CBA Muqdisho.